وزير كحيينك وزارة خيرات كبيها سومالي لان سعيد أحمد جبرير ومانتا الصعدال كويمتي قبل كقبيلي ايا كورمير كتغي مغالا قنعسية دووشالي ومالميه قدن بيهي لغا سوشيغ ايا حالت بيالانيت وصامي كويالتي بلشدا حلي لغو تشيرو بشار ربادان كورمير كاني او وزير كحيينك وكوه هلين ايا براساب كقبل كقبيلي عبدقاني محمود جيري ايا وحا اي مغالا دووشالي كولان كولا قاتين مامول كدقمدا ايا ومسوليين توكالة بيها اي مغالا داسي انتاسي كدب وزير كحيينك وزارة خيرات كبيها سومالي لان او اي ويهليان براسابك قبل كقبلي مامول كدقمد ووچالي ايا كورمير كسو مري وكالة بيها اي مغالة يسيدو كلميلاح اي وكالة بيه كورابيس بلشد اي لو يقانا كيوسيا دا وزير كحيينك وزارد دا خيرات كبيها سومالي لان سعيد احمد جبرير او الكاسي كهدلي ايا شيغي ان بيالان تا كتمي دي مغالة ووچالي اي سببو اهيد علاد كتمي دي عيلش بيها اسلامار كاسينا وقتي غاني اي ديبو هابين كسميين يدو يساقو شيغي ان مغالة waa xabeeyso maanta ilaa xalay toolo sidoo hadalka u dhigay u gaadheen iyagoo muddo ay uga maqnaayeen cilad farsamo oo ku timid ceelashii qotor ee biyo uga imanayeen biyuna ay ka fog yihiin oo dhowr iyo 20 km ay uga yimaadaan beebkii weynaa ee dhowr iyo 20 km soo socday oo madhay muddadii ay ceelashu fadhiyeen in la soo buuxiyo ilaa habeen hore dabadeedna ay taangigii habeen hore biyo ku soo bilaabmeen ilaa xalay inta aan gibo samay maanta in biyo marka loo soo daayo magaalada ay noqotay magaaladu haday ugu badato laba week bay biyalaayd labada week wasaaradu waxay ku mashquulsanayd inay bamki doonto inay muxuu aha farsamadii doonto bamamkuna wardanka gudiisa lagu sameeyay bamka dibadaan u dir ceelkii ugu biyo badnaa buuna aha magaaladuna maanta way cabaysaa intii ka horeysana wasaarada iyo dawladda hoosena bulshada iyada ka masuula wasaaraduna biyaha uga masuultahay annagu iskaashanayna keenay waan uga mahadnaqayna in dawladda hoose ku deeqday cashuurtii bulshada ay dib ugu celisay inay ceelasho ku soo kacsay dhinaca kale barasaabka gobolka gabeel cabdiqani maxamuud jiire iyo gudoomiyaha degmada wajaale oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xaaladdaasi cilada ku timid ee ceelasho biyaha ee gobolka gabeelay ee ay ka cabdo magaalada wajaale xilligan laga saaray ciladaasi iyagoo maamulka dawladda hoose ee degmadaasi ka hawlgalay hawshaasi sida ay hadalka u dhigeen saaka halkan kulli waxaan u nimid ilaa shalayto loo soconay sidii biyo la'aantii iyo problemkii ceelka ku yimid iyo loo hagaajin leh haddana markaa waxaan u soconaa maaha kormeer kalena wax kalena maaha waa inaan amar bixino in aan magaalada ismardimo biyo beelin runtii inagoo aan ilaahayna inoo waayin ceelal farsamo biyo dhaqaalo midna aan ilaahay inoo waayin inaan biyo beelna waa xaaraan waa ilaa shalay soo mareen ceelashii biyaha ee botareed waxa weeyaan inay u hawlgalaan oo ay ogaadaan xaaladda biyo la'aaneed ee wajaale ka jirta taasoo annaguna hore qeyladhaan ugu dirnay haddii gobolka tahay haddii wasaaradda tahay oo aanu labadii wiige u dambeysay xaaladda biyo la'aaneed hawsheeda aanu ku jirnay alxamdulilah rabbil caalamiin ceelasha oo qeyb ka mid ah ay istaagtay ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in dib ay noogu kacaan tiyo ay qeybta ugu weyn ka tahay marka laga tago wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha dowladdii hoose ee degmada wajaale sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley